مناسبات دان ويسوا قبان قابسي هي دا قوحوتيقية براكا عياش اقران كي دولاد فدرال كي سوماليا يوغا حكاسو قيب غالغار كميدا غلا وزيرو دا حكومة فدرال كي سوماليا هي دا عالميقية بهوداك تلا هي دا قوحوتيقية براكا عياش اقران كحل لبانو هوينك اقران كي غار كميدا بلشاد قوحوتيقية مغنقل يدون ككونو لسوماليا حفلت دانو لغو ينين ايه مالين تا قوحوتيقة دون كايا لغو غبتي مغالة مقدشو يدو انتي سعوتي مناسبات دا قار كمي دا قوحوتيقة كونو دالكا اي ساميين بندقى عرويد لحلي لحل فضوه دا شاقو ايه ميد لحلي دا عيار دا غميديو كواسيو يكو موجين ايان نولش واناكسونو يكو اسان سوماليا قدومي ايه دا قوحوتيقة براك عياش غران كامر وصفية حسن محمد وكادش مناسبات دان ايات المامتا اهمية دا مالين تان waxaan ugu baaqday dawladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in si wada jir ah loo garab istaago qaxootiga ku nool dalka maanta waa maalintii qaxootiga adduunka adduunka oo dhan wuxuu xusayaa maanta in loo aqoonsado la garab istaago la taakuleeyo umada wadankooda ka qaxa dhibaato u timaada awadeed waxay noqon kartaa in calaamad ku qaad waxay noqon kartaa conflict wax alla waxay noqotaa waxay ka tagaan dalkoodiisa u helaan nabad iyo hooy ay ku hoydaan bulshadaas oo adduunku maanta u calaamiyay Soomaaliya waxay uga dhigantahay qiimo aad u weyn sanadkan 2024ka dawladda Soomaaliya waxa ay meel marisay sharciga qaxootiga iyo magangalyadoonka sharcigaas oo ga dhigan in bulshada noo soo hayaantay wadamada badan ka imaadeen sida Syria, Yemen, Ethiopia and so on qarkoodna uu maanta systemka ku jiro ilaa iyo 4tan kun ay qoran tahay sida ay hadda sheegtay hay'adda UN iyo hay'adda qaxootiga ee dawladda Soomaaliya laakiin nambarka aynu ka badan yahay baan rajay baan filayna anaga marka waxaan leenahay dhamaantii saat aad bay noogu muhiim tahay imaajihiina taladiina garab istaagiina iyo wax qabadkiina let's all stand together insha Allah we guul baan wada gaarayna munaasabadan oo si heersar ku soo gabagabowday ayaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane xilibaan Cali Yuusuf Xoosh soo xiray waxaana uu u mahadceliyay ka soo qaybgalayaasha isagoo sheegay in nambar badan oo qaxooti ay ku nool yihiin Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya oo arintaasi ka duuleysana ayaan si xisaa sharciga qaxootiga kaasi oo suuragelinaya in qaxootiga ay helaan xuquuq dhameystiran Soomaaliya taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa martigelinta iyo ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo magangelyadoonka si hiddahaas u socdana maanta waxaan marti gelinaa oo qaxooti iyo magangelyo doon ahaan dalka ku sugan in ka badan 35,000 dalkeenu tallaabooyinka xal u helidda qaxootiga waxaa qayb ka ah inuu dhaqangal yahay sharciga qaxootiga kaasoo dhowraya dhammaan xuquuqda qaxootiga ku nool dalka sidoo kalena siinaya hannaan sharciyeed oo ay ugu noolaan karaan Soomaaliya si xor ah ugu dambeyntii aniga oo ka amba qaadaya halkudhiga sanadkan maalinta qaxootiga adduunka oo ah Solidarity with Refugees waxaan xaqiijinaynaa in qaxootiga iyo magangalyadoonka ku nool dalkeenu ay haystaan garabka siyaasadda iyo shuruucda dowladnimada iyo midka shacabka ee ah soo dhaweynta iyo dhexgalka bulshada si takoor la'aana waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dunida inay nagu gacan siiyaan sida aan ugu heli lahayn nolol aad u fiican dhammaan qaxootiga ku nool dalka gudihiisa Cabdiqaadir Cismaan dhowr baynta dalsan Muqdisho Fogaysiis farxadmo haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ka helkaaga dadka jecel shahay Premier Wallet